kootada haweenku runtii waxa ugu yaraan 130 ka ah anaga waxa aaminsanahay horta in haweenku ay yihiin bulshada barkeed waa xaqiiq la og yahay iyadoo bulshada barkeed ay yihiin horta markii horeba in la yiraahdo 100kiiba ugu yaraan 130 taas laftigeeda waxa ah xaq darro marka waxa aaminsanahay horta markii hore kootada haweenku in ay ka badato 130 saacadee maadaama hadda lagu heshiiyay ugu yaraan 130 waa in la xaqiijiyaa sidii lagu heli lahaa marka saameyntu waa dhaqanka oo dhanka siyaasadda loo haysto maaragtay haweenku in aysan siyaasadda iyagu shaqo ku lahayn oo kale iyada oo maxaa la yiraahdaa xagga dhaqaalaha dabcan ay raggu haweenka ka dhaqaale badan yihiin haddii ay xataa dhaqaale wada haystaanna laga yaabo in ninku uu gurigiisa intuu gado inuu ku tartamo laakiin aysan ka suuroobayn hooyada inay guriga caruurteeda ay ku hooyanayeen inay iibiso si ay iyadu siyaasad ugu gasho marka runtii dhaqaalahan uu jiraa isagana iyo dhanka bulshada intaba haweenka runtii horta haweenku waa bulshada soomaaliyeed udubdhexaadkooda waa ummadda soomaaliyeed iyo astaanta qarannimo waxaan ognahay haweenku daraasado badan oo la sameeyey in ay ka musuqmaasuq yar yihiin ragga oo iyagu aysan musuqmaasuqin dalkooda in ay u ololeeyaan mar walba not only haweenka keliya laakiin xitaa dadka ama maaragtay baahida gaarka a qabo ama dadka laga tiri badan yahay ama dadka la faquuqo in haweenku mar walba sharciyada iyo waxyaabaha ay sameynayaan ay u ololeeyaan waa wax iyaduna maaragtay cad oo la og yahay oo daraasooyin badan laga sameeyey haweenka soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahaa in meesha marka ay tagaan ay ka muuqdaan kow oo ay qabtaan shaqo wanaagsan anigu waxaa aaminsanahay runtii in haweenku ragga si ka fiican ay u qaban karaan xag siyaasadeed iyo xag maamul intaba marka waxaan qabaa haddii haween ay ku jiri lahaayeen soomaaliya sidaan si ka fiican ayay noqon lahayd horumar ka fiicanna waa la gaari lahaa